dawladda federaalka Ethiopia ayaa oodanka qaaday xubno ka mid ah mucaaradkii ugu waaweynaa Ethiopia, gaar ahaan aasaasiyaashii xisbiga TPLF, kuwaasoo iyagu horay dawladda federaalka dalka ay TPLF ugu dartay inay ka mid yihiin liiska argagixisada. mucaaradkan haatan dawladda federaalka dalka ACDC waxaa ku jira xubno aad ugu dhex muuqday siyaasaddii TPLF ay kusoo maamuleysay dalka iyo sidoo kale aasaasiyaashii xisbiga TPLF. maxaabiista soomaalida ahee ku jirta xabsiga dalka Ethiopia waxaa ugu horeeyay Cabdi Maxamuud Cumar iyo sidoo kale xubno ka agdhawaa xukuumaddiisa, kuwaasoo la xiray 4 Agoosto 2018 xilliga oo uu ka dhacay deegaanka Soomaalida isbeddel siyaasadeed. Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadi, gudoonka ururka ONLF, ayaa sheegay in aanan xubnaha la sii deynin xubnaha lagu reebin xabsiga, oo ayna muhiim tahay in aanan qofka xabsiga la isaga haynin balse ay caddahay waxyaabaha lagu haysto iyo sababta uu u xiran yahay. Runtii arrinta ayada guud ahaan mabdiyan anagu waxaan qabnaa maxabiis siyaasadeed inaan la haysan, taa guud ahaan waa mid aan qabno. Arrintaasina waa arrin fiir gaara leh. Runtiina duruufo badan oo jira oo dalkan ka dhacay saameyn badan bay ku lahayd, dadkan dhib badan baa ku dhacay, hanuun badan baa gaaray. Marka mixis waxaa jira afkaar kala duwan oo ummadda Soomaalida ay arrintaa ka qabto. Marka jabhadu guud ahaan mabdiyan waxay qabtaa, anagu waxaan aaminsannahay haddii aan anagu aan cid qaabanayna ama anagu aan xirayna inaha dowlad deegaan baan leenahay, waxaan leenahay nidaam sharci aan leenahay, waxaynu anagu inaan qabsanna. Laakiin dowladda federaalka Ethiopia inay iyadu ay toos u maamusho annagana lama qubana. Anagu xulafu waxaan ku jirnaa la yiraahda Multinational Federal Alliance, xubnahayga anigu gudoomiye ururkaas aan ahay gudoomiyeyga uu xiran yahay, wuxuu ku xiran yahay xabsi ku xiran yahay Daawud Ibsa, muxuu ahaa gudoomiyihii isbahaysigaas. Marka siyaasiyiin badan baa ku xiran. Marka mabdiyan guud ahaan baa anagu waxaan aaminsanahay siyaasiyiin aan loo haysan hadaan xirnaan. Haddii dambi loo haysto si sharci ah maxkamad la saaro, dambi lagu xukumo oo la yiraahdo waa dambiilayaal wey. Dadka ka faalooda siyaasadda geeska ayaa aaminsan sii deynta maxaabiistii ugu waaweyneed Ethiopia oo ay ku jiraan aasaasiyaashii TPLF inay tahay cadaadiska reer galbeedka, waxaana la filayaa wadahadallada qaran ee dhowaan ka furmaya dalka Ethiopia ee laisugu keenayo mucaaradka iyo maxaafadka in ay wax uun la isugu mideysan yahay ay kasoo baxaan. Siyaad heer sare telefishinka CBA jigjiga.